Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u ciday oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa wadanka dibadiisa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa markii uu ka soo degay gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Ciigaal International Airport. Waxa halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa u ciday Salaadiin iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Soo dhaweynta kadib Injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkiisa iyo kulamo caalami ah uu ka qayb galay. Waxaan soo maray dalal badan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Lana waxa weeye qadiyadeenu waa in meel kasta loo maraa. Qadiyadeenu waa in Dooxa Hargeysa dhaafta. Magaca ilaa jira Ameerika aan tagnay, xusbi ahaan dalal badan baan ku soo baranay, saaxiibeyo badan baan soo sameynay. Waxaan ogaanay inaan ixtiraafkeenaba aan dhibaato ku jireen inaga xaggeynu ay xagalehenu laaban yihiin waynu xaqiina dooran guulba nagu soo dhaamaaday alxamdulillah rabbil caalamiin. Ingiriiska aan xoob aan joogno ala kulana jaaliyadii waxaan usoo gudbnay meesha la yidhaaho Imaaraadka. Nasiib waxaan ku helay waatan hore ushaweyna waan socod badno waan la kulma oon khayrka sida arrinta saldhiga berbera webta u yimi waan ku biiray. Kani waa karsi rasmi anugu aan uga qayb galay. Waa dhammayn insha allahu tacaala kaas khayr bin ugu dhammaaday. Waan maqlay qaylo qaylo dhacaysa qaylaasna waxba inagama gelin. Waa danteena wadan islaamay noo yimi wadadii 20 sano laynal ha facilities tii la sameynayaa lacag baa loo ururinayaa ee berber togwa jaale yalaynoo sameeyay. Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu farriin adag u diray dowladda Soomaaliya isagoona ugu baaqay inaan soo faragelin dowladda Soomaaliland. Waa laga dhigay isku haystay corruption kiis adduun ka sheekeynayay. Wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in la yuuto ma shaqadeena qabsanayno. Shaqadeena iyagu hoggooda wax way horumarkeena laakiin loo jawaabo maaha. Maadaama ilaa iyo cali mahdi laakiin maanta la doorsi wada hadlayaan oonay maskaxdu koreen maskaxda ma koriso ilaa cali mahdi waa isku si un alaana wala alaa yaa shay war wala alkaa wakaatig soomaalina ma midayn kara anaga midayn carab midayn arxam ra midayn ceelbuur hadda wakaasi war hee ceelbuur kii la soo qabtay qashin laga soo qaada wanka soonaya soomaalilan wala war wala alaa mini waxbaan isku darsanay waa kala tagnay dana bidgeli waxa arkay qof dukaan kula yeesho kii waa ku khasaaro waan ka dhoofiyo waan ka tagaya oo la haysa maamul leh hayga tagin waan ka tagan hada taada qabsan ha noqon islaanti xaabada qaada weyday tirtan ay u soo daa taada hagaagsan la naga laakiin waxa weey we have to prepare for the metaverse scenario wax wa in aan ciidamada hagaagsan ween u diyaar garowna in maana maanka ma ka yeeseli doona la hadii ka hadhuwaayeen waad xog iska reebtaa maxamed sayid maxan iska reebtaa xog ma iska rabna ma minu duca iska rabna khaatimo waan soo dhameysanay insha allah taala shirka khaatimo ka socda waxa weeye qodx gurki wadadii nabadda iyo wada noolashaha iyo wax wan lahaanshaha ayaan banaynayna laakiin arrimi waa weynaa weli way harsay hadda qodx waa dhameynay alxamdulillah rabbil caalamiin fariigista aan ku dhamaanay hadda waxaanu geli doonaa insha allah taala si soomaaliland la wada yeesha si aan dal qurux badan u yeelana si dad kale u midayna inagoo midaysan haddii caqli keenaan la wada hadalla. Waa Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.